middaxididka neerabnadinab a gabadhan soomaaliyeed xliimaa lagu magacaaba laakiin waxa yaab le gacantaas a u jeedaan aan fidayninba naafada noqotay walaalkeed ayaa midi ku weeraray ilaa gacantii ay naafo noqoto haddana aabeed wu geeriyoodo hooyadeedna waa waayel waama hayse cisbitaalada waxay dheheen gacantaada neerfa go-a waba lagama qaban karo

sida jilbaha xusullada kalagoosyada gacmaha anqowyada kalagoosyada cagaha sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah e faahfaahiina naga soo waca nambarrada shaashada kaaga muuqdataa magacaaga oo dhamaystrshexalima maxamed weydow aitynaga soo boatay gaan ma kagadhacay

wiilk diba ku geystay dadkiisa maxuu samay waayeen da die hyaedhhab hooyadaadhashayh a ay inai i h rih hadda gacanta markaa naaa ku nootay waa yahay dadka soomaaliyeed marka iyo cid kasta oo aad maaragta wa codsanaysa maaa dihi laha osoo aabiyaa gacantanyan caafimaadka yan igu dudaaan gaagaa wayahay hadda marka haddii hindii lau geeyay dhakaatiirta maay d waa la daaweyn kara adaaiamaay ubaanta hee mrka adinaa waa la fidiya alia lagu toosi karaah waayahay adi ma dareemayo ma iskudagi kartaa in aad fidiso mafid

lambarkaadga wato magacau qoran lambarkaasa lagaa caawinaa dadka isay garabkaa siinayaan waxaan rajeyneynaa in lagu caawiyo oo lagu garab iawa kal n shmiwaxaan rajeynnaa cid kastaoo gabadhan caawi karto inay caawiso lambarada ay iyadu leedahay ee shashada ugu qoran laga caawiyo oo ugu yaraan see tahay la yiaahdo waa hooya somaaliyee caruur haysato kaligeed nool gacmahana dhibaato ay ka haysato waad ku maasantaa daawashadaada